kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaaray ku soo dhawaada barnaamijka matalaad oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka CBA barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ee filla hargeysa muqdisho ku taalla ha yeeshee mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayay ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka hoolkan iga dambeeya oo ah xarunta filla hargeysa ee sida joogtada ah ay ugu shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kulankan waxaa garwadeenka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka cabdillaahi abshirow iyadoo ajendaha kulanka uu ahaa akhrinta koowaad indhi sharciyeedka daddigista iyo tirakoobka madaniga oo ay isugu gudbisay kal hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib ushiisinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya ugu horeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhegaystay akhrinta koowaad indhi sharciyeedka daddigista oo ay soo gudbisay wasaaradda waxaana xildhibaanada ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib ushiisinta xukuumadda federaalka soomaaliya axmed macalin fiqi hindista sharciyeedka dadigidda iyo tirakoobka xaaladaha madaniga oo dubdhexaad u ah qorsheynta howlaha horumarineed ee taabanaya nolosha muwaadinka oo ay dowladdu fuliso hindisahan sharci ayaa nidaaminaya adeega dadigidda oo ah adeeg aad u facweyn kana mid ahaa adeegyadii ugu horreeyey ee ka hirgalay geyiga soomaaliya muddo laga joogo 120 sano waxaana markii ugu horreysay uu ka dhaqangalay gobollada waqooyi somaliland iyadoo boqortooyadii ingiriisku ee ka telinaysay dhulkaasi ay dejisay shuruuc nidaaminayay arrimaha dhalashada dhimashada guurka iyo furriinka muddadii u dhexaysay 1902 ilaa 1904 sidoo kale dowladda talyaaniga ayaa sannado kadib iyana soo saartay shuruuc nidaaminaya arrimaha dadigidda ee soomaalidii iyo shisheeyihii xilligaa ku noolaa soomaaliya ugu dambeynna waxaa adeegii dadigidda la mideeyey markii la qaatay xorriyadda ayna israaceen labada gobol ayna dhalatay jamhuuriyadda soomaaliya wuxuuna adeeggaasi si habsamiya uga socday dalka ilaa burburkii dowladda dhexe ee soomaaliya 1991 tani markii laga baxay ku meelgaarnimada sannadkii 2012 dhammaan xukuumadihii ku kala dambeeyey talada dalka waxay dadaal xooggan ku bixiyeen sidii dib looga hirgelin lahaa adeega dadigidda oo hagaagsan lagu kalsoon yahay leh sharciyad uu ka jaanqaado la jaanqaadaysa federaalka nidaamka federaalka ee dalkeennu qaatay iyadoo lagu dhisayo dadaalkaas aan soo sheegnay golaha wadatashiga qaran ayaa isla meel dhigay diseembar 2022 heshiiskii asteynta awoodaha oo uu hindisahani sharci ku salaysan yahay mudane guddoomiye ee xildhibaanada sharafta leh diyaarinta hindisahan sharci waxa uu soo maray heerarka uu hindise sharci kasta soo mari lahaa isagoo ugu horreyn xukuumadda federaalku u dejisay siyaasad lagu salaynayo qoristiisa markii qoridiisi soo dhammaatana waxaa la hor dhigay cid kasta oo loo arkayay inay kaalin ku leedahay sida hay-adaha dowladda federaalka dowlad goboleedyada bulshada qaybaheeda kala duwan oo aragtidooda wax badan ku soo kordhiyey qoristiisa hindisahan sharci wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 46 qodob wuxuu nidaaminayaa diiwaangelinta iyo tirakoobka xaaladaha khuseeya dhalashada guurka furriinka dhimashada iyo kafaalaqaadka ubadka sidoo kale wuxuu nidaaminayaa habka lagu bixinayo shahaadooyinka dadigidda ujeedooyinka laga doonayo in hindis sharciyeedkan lagu gaaro waxaa ka mid ah dhisidda iyo hirgelinta adeeg dadigis oo midaysan casri ah tayadiisu sarreyso si fududna loo xildhibaano sharafta leh xildhibaano taagan wasiir waxyar xildhibaan fadhiya xildhibaan gala kortaagan sharci ma ahan qodob xeerasaadkaana ku qabanaya xildhibaano fadhiiso welina maanta doodda way socotaa iyo hadallada marka xildhibaan zuhuur fadhiiso fadhiiso xildhibaan buuq maanta aad u tira badaya ma aqaan wax meesha ka jiro wasiir sii wado ujeedooyinka sharciga laga doonayo oo ugu muhiimsan maantay soo jeedinteeda waxaa ka mid ah in la dhiso lana hirgeliyo adeeg degdegis oo midaysan casri ah tayadiisu sarreyso
سيفوزن مواد كوه اللي كرو كنا بحثن دلك وايدن لبوا النظام انت يدادجين تاولها دديجد يبحين تشاهدوينك صدح أتكين تبدأ كالين تدولها هوسة أي كل يهين بحين تهديجد دديجستا يقليلي دا كيت كقرن دمان ديوانا دا حالوها مدنقا يكو قويسكا دي سيدة هيكل مامول أو حلسارا فلين تأريقيدة دا ديقستا يتركوب كحالة مدنقا يقيحيدة دورالكا أي كل الليهين جوكتين تا الليلين تا ديوان هياشا ودينا دا يحرف اللياشا فليا هولاها دا ديقيدة هير قران دولة قبلية ديقمو تولو يمي يقفوكبا iyo ugu dambeyn xoojinta wada shaqaynta heeraha qaybta ka ah hawlaha dadigista iyo tirakoob mudane gudoomiye hindi sharciyeedkan waxa ku cad dhamaan hawlaha diiwaan gelinta tirakoobka iyo bixinta shahaadooyinka dadigida ay qabanayaan dawladaha hoose si waafaqsan heshiiska asteynta wada qofka jooga degmo walba oo dalka ka mid ah waxa adeegyada dadigida loogu qabanayaa degmadiisa iyadoo ay siin doonto dawladda hoose ee degmadaasi shahaado aan dhicin hadda waad aragteen qof walbaaba markuu soo qaataa laga reebayaa haddana dibdubo haddana wuxuu raadsanayaa shahaado kale shahaado aan dhicin oo caddaynaysa arrimihiisa ku saabsan dadigis intaa waxaa dheer in dhammaan shahaadooyinka ay bixinayaan dawladaha hoose ay yeelanayaan awood sharci iyo aqoonsi isku mid ah mar haddii uu hindisahani sharci dhaqan galo waxaa kaloo doonaynaa inaan caddayno in muwaadinku ku heli doono shahaadadaas dadigista si sahlan marka uu sharcigani dhaqan galo mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh waxaan akhriskayga hindis sharciyeedkan ku gunaanadayaa ahmiyadda uu sharcigani u leeyahay shacabkeenna oo aada ugu dhiban helidda adeegyo hagaagsan oo ku heli karo oo uu ku heli karo shahaado lagu aqoonsan la aqoonsan yahay dunida inteeda kale sababaha ugu weyn oo dokumentiga dadigida loogu dhiban yahay ayaa jiritaan la-aanta sharci si qeexan u nidaaminaya hawshaas waxaana si xushmad leh u codsanaynaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka inuu waajibaadkiisa ka guto dastuuriga ah isla markaana uu dedejiyo meelmarinta hindis sharciyeedkan si shacabku u helaan adeeg wanaagsan oo lagu kalsoon yahay lehna sharciyeed buuxda ugu dambeyntii waxaan ka mahadcelinayaa dhegeysiga karaamaysan ee guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh waa mahadsantiin intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa wax ka weydiiyey wasiirka sharciga uu soo gudbiyey gaar ahaan mabaadi'da guud ee sharcigaasi ku geedaaman iyadoo dhinaca kalena su'aalo ay ka weydiiyeen qodobo ka mid ah hindi sharciyeedka uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan dadigista iyo tirakoobka madaniga ah wasiirka waa mahadsan yahay si waadax oo faahfaahsanna waa noogu kala dhigay hay-addan maanta sida ay tahay runtiina id iyo shaqadiisa waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha waa dalka mid ka dhalanayay mid ka dhimanayay iyo midka shaqada helayay iyo midka guurayay iyo intaasoo dhan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqo ku leh waxaan rabaa waxaa jira ilaa iyo shan hay-adeed oo dalka ka mida oo hadda xogta dadka aruurinaysa mid waxaan u malaynayaa inay hoos tagto wasaaradda boostada isgaarsiinta midna waxaan u malaynayaa inay hoos tagto wasaaradda qorsheynta oo iyadana statistikada ah iyo national id iyo daddigista iyo intaasoo dhan runtiina waxaa la aruurinayo waa xog xogtaasoo ah qofka da'diisa dhalashadiisa meeshuu ku dhashay ehelkiisa caruurtiisa qaraabadiisa iyo inta family sizeka u yahay waxaasoo dhanna waxay muhiim u tahay in la aruuriyo oo la asturo oo gacan muhiima oo hawshaas xafidi karta ay gacanta ku hayso runtii waxaan jeclaan lahaa in intaasoo dhan laga soo kala gooyo wasaaradaha iyo meelahay jiraan oo laysugu keeno wasaaradda arrimaha gudaha oo iyada iska leh sharciyadda inay xogtan ku keydiso oo ay ku hayso waa muhiim in hal meel ama hal gacan loo dhiibo xaafadda aan ka deganaa hadda aniga magaalada laba ofis oo labadaba ay id-ga ka shaqaynayaan oo xogta aruurinayaan ayaa midna bidixda iga jiraa midna midigta iga jiraa waxayna isu jiraan wax ka yar nus kilomitr waa laba hay-adood labadaba waxay ka shaqeeyaan id iyo xog ururin labadoodana waxay isu jiraan wax ka yar nus mile
ama nus kilometer marka waxaan rabnaa in hal meel la isugu geeyo mid kale waxay muhiim u tahay sharcigan doorashooyinka imaan doono in qof kasto la og yahay qofku yahay da'diisa iyo meeshuu ka codayn karo iyo qofku codayn karo waxaa kaloo muhiim u yahay dadka soomaaliyeed oo maalin walba ayagoo jidadka maraya ama qaraxa la kulma ama wiftada ay ku dhacdo oo ayagoo jidka ku dhintay la garan waayo ama ayagoo isbitaalka yaalla oo xanuunsan xitaa la garan waayo oo ib iyo meel laga raadiyo la yahay ama markay geeriyoodaan kadib haddana lasoo dhigo facebookyada iyo social media ayagoo la raadinayo qofkan qofka uu yahay iyo cid garanaysa qofkaas hadduu jeebka ugu jiro id isla markiiba waa la ogaan karaa qofka uu yahay meesha uu kasoo jeedo iyo cidda isla markiiba lala xiriiri karo sharcigan wuxuu muhiim u yahay dalka waa soo dhaweynayaa waana ka shaqaynaynaa insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo xildhibaan nadiif iyo guddigii 14 qofood ahaa ee saxiixay waxyaabihii ku dhacay gabadhii walaasheen oo ninkeeda gubay xildhibaan ciid doodaas waa noo dambaysaa oo maasata sida arxan darada ahayd marka waxaan rabaa inaan sheego inaan ka mid ahay dadka saxiixay 14 ay ahaayeen in magaciiga cabdirasaaq cabdillaahi macalin uu 15 ku yahay ninkaas manaxahana in sharciga la horkeeno dowladda iyo sharciyadana la marsiiyo wuxuu xaq u leeyahay asalaamu calaykum guddoonka baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh howlwadeenada kale dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan isleeyahay dood fara badan ma furno sidii uun dexeer hoosaadka iyaga uu qabo ee akhrinta koowaad keliya waa mabaadiida guud wey waxaan isleeyahay marka mabaadiida guud ee sharcigan waxaan isleeyahay waa waxa aasaaska u ah dowladnimada iyada inaynu dowlad noqono jirtaa waxaa asal u ah 3 qodob in laga helo dowladda dowladdu waa inay leedahay waa dhul la yaqaano inuu jiro dad la yaqaano iyo astaan lagu yaqaano ee astaanta aan kaga duwannahay waddamada kaleeto waa la yaqaanaa oo dee waa astaanta iyada waa noo dhigan tahay calankaa buluuga ah oo 5 xidigood la wey ee dhulka iyaga weli waa la ysku haystaayo annagii naftiga iyagii dastuurka hadda aan u baahnay inaan dhammaystirno xuduudaha iyaga ma qeexayo waxaa leeyay dhinacaa kenya idinka xigta laakiin kenya meesha inaga xigta weli nooma cadda dhinaca ethoobiya idinka xigta dhinaca ay ku eg tahay lama oga waana macnaha qabyada uu dastuurka naga yahay dadka iyaga marka hadda inaan cadayno tanaan xor u nahay ajendahan ama hindiya sharciyeedkaana arrintaasu aada muhiim ugu yahay oo ah dadka soomaalida ahi inay yihiin dad tiro koob leh oo qofku markuu dhashay in la og yahay magiciisa la yaqaano cidda dhashay sidoo kalena dadka naga dhintaa qofku markuu dhintay in layska duugo naftiga inay dembi noqoto wey inaan qofka la duugin ilaa warqadii lagu duugi lahaa meelihii loogu talagalay laga soo qaado si liiskii uu ku jiray looga saaro tirakoob saxana loo helo su-aashaasaan marka ree wasiirka inaan weydiiyo tirakoobka kasoo kow dhimashada naftigeeda in sharcigan uu asaga naftiisa ku lifaaqan yahay oo qofku markuu dhinto in asaga naftigiisa uu jiro liis qofku meesha inta uu tago warqad uu soo goosto oo uu ku duwan karo qofkiisii dhintay si liiska looga saara haddii qofka layska duuga iyadoon warqad loo hayna dibri ka maalin qofkaasi sharci iyo wax qabtaa inay jirto oo sharcigan dhalashada sida ama tirakoobka guud sida aan muhiimadda u saarnay dhimashadana si macnaha nambarka iyagu nambar kooban uu noqdo intaasaan rabay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaanada iyo wasiirka waan salaam hayaa iyo inta kale joogta dabcan su-aal badan hadda nooma furna sida uu ka dhawaajiyey nin saaxiibkay ahaa hadda waxaan haysanaa id la socda baasaboorka waxaa hadda lagu howlan yahay national id wax loo bixiyay oo degmooyinka oo dhan ka socda iyo kan hadda la wado oo dowladaha hoose malaha u badan shahaado aan dhicin waxaa loola jeedo inuu noo fasiro wasiirka mise id aan dhicin buu u jeedaa
أذيق دبدقستو حمر وحال الشياقين وكبر له وضي مركا لوف سوى مالي ده مركا لوف لقى سوى قادو كنتن يفرتي صدن إليه دي لا كنتن يفرتي أجاني تنبا أذيق سلوه قبن هاي مركا أي دي شهادة ما لقو مغعابي كرا من سوارقات كلاو عصبو هذا الله اختراع عيبا ماش سوق اللي دون تركوب كجود وهذا وزارة كره أي وضع أي ذا هو شيء قبلنا إيش ولا قرن هيا طبعا مشروعا وحاويانا مستقبل بعملها لولجي ذاي حمر يوم قالوا إنك وين ما هي لما قارسين كروم إراكلة نوحيلتها هي إن لو بحنا لها دالك أوردان وقت اللي هير قلين كرو إنو بلوضة هدي الدولدها هوسة أيت هاي الدولدها هوسة لفتي قوضي نظام كي هاد لغسوا قدبي حمر ما هوس إمان شرين وزارة داريمها قدها إن ما قرنا يا ده صدا هذا سيستم كونا غندهنا مركب ما كتير تعاسم كوا إن وزارة داريم هاد قدها هاستا جهيا مثا إن سيدي هرا هاد تبا أقول هذا أنت بدن وحلاج ما عملا في سيرة إن سرع يا لج ما عملا مركب أنا أصلا كورسنا لها وزير أضام حسن ها كل وين السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتا فرت وحن هذا عني عن مهد علينا يا وزير داري مه جدها ومدى حكيها هاي وزير فقه ما حد عي وري نمسا ومرين شرعيا هذا نلاقيه يعني ودنك فرت وحن عن فرت مدو على يابنا هيو سومالي دل ترين كرامها وعرض على قبته واحد ترين كرا أوسكار لو سمين كرا ودم هذا يرك كوكبان لجري لكن إلا زيلة إلا يو هسكنبوني ما لا ترين يا مستقر بالفيب يا سامي هذا شيء سامي لنا جيران مركو حربانية وحرب محيه سعد وزير أنا سؤال عن قبى سؤال شن قبى حتى هاي أدانا سامي لنا هاي وحنا هير جرابا وبدنا هاي مجال كري هدان لتركوبين سامي وابدنا تهاي مالك سو حي ماذا مالك بقرا صوغ شو تبارك عياش وكجيران وحطي وكجيران نيك بديها كي ما وكجيران marka aniga waxa la yaabanahay sida wax loo koobi doono ayaan la yaabanahay oo Soomaali Soomaali wax ku tiray koob aniga ma og meesha sheekadan ka timid tiray koobka la yiri Soomaali hal lagu xeyay aniga waa la yaabanahay Saciid Wasiir aniga mid ka cabsanaaya marka mid ka cabsanaa waxa ka Soomaali isa loo daayo kuma qurux badno maalintii qofki wax soo doontana la siiyo ayaan aniga oran lahaa Soomaali hadaan nahay oo tiray koobka xoga wax mudayn culays noqon doono horta adduunyadu way jirtaa iyo mareeka ka carada ka batee meel kasta lagu sheegayo tirkoob ay leeyihiin anaga Soomaali hadaan waqtigi la tirkoob lahaa Saciid Wasiir rama joogo hadda waxa jirta xamar gudaheeda wixii ka dhaco haduu qof dambi galo lama soo qabanayo ila meel loogu hagaago ma jirto hadda dhibaato dhacday qof baa qof wax ku sameeyay qof aad qof ka dhacayo wax si loo soo qabto lama garanay guri kugu dhagan oo qofkii galay ma soo qaban kartid marka waxa dhilaha Saciid Wasiir xogahan loo kaadiyo bal inta oo wax isku daba dhacayaan hana loo kaadiyo waan mahadsantaa tirada waxay ku hool jirtay maxay ahayd meeshaan suqunta liido ama 0 for in family iyo waagi hore jirtay kaaltanashadii waxa la waayay in la sameeyana aad u soo dhaweynayna runtii qofkii in la ogaado caawad uu wiil ku dhashay ama gabar ku dhalato subaxdii waa la tagi jiray laanta saltiga jacada ku jira falfiil meesha taala ilmaha ugu dar jiray qofkii ku dhashay marka qofkii dhantar waa la tagi jiray waxa la qofka waa dhinta ka saaraa la jiray arintaas hor Soomaali iyo Turka wal aad soo dhaweyna qaasatan aniga shakhsiyan markii aan rajinkayga aado ama aan galaal dadkii aado in dadka la tiriyo ciil oo qablaa dadka la tiriyo aan ciil oo qablaa oo ogaado qofka satiriis intay tahay waayo Soomaalidu waxa way waa soo dhaxyacday hadda isku dhaxyaa calu socdaa iyo maxalli jiray iyo madax ka tirs qiyaas marka gobolada taa kale dad badiyeen
دقبوك وكلا فرطمان دوران تونيك وكلا فرطمان دوران دادك نحلوه عليه لكلا أمني هنغطه وحاول ما هنغطه وحال بعناه وحال دولة دهوسة لان كبيرة لان تتريد اللي يجري سوان تليدا يكوتها لنكي كرنا هنكي كلا مركا إن لسوء علي عردتاس وما اجتماده سوماليا آدي آدم وصدوين لنا كلي انتو شوابك لغا حرينا هدلك تتبضرها حيرنا شوابك اللي تلك الرجرية تاسل على فرصنا يا ديلار وما زنتا يوسير آدي آدم وصدوين عردتاس بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا قدونك بارلمانك بارلمانك شرفت لما يشفر ديا وحنك سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن نوفي اللذي إنا نو يستيقو موضوعا مر وحا قيمي هذا قران كرا وان دريمي يعني إنو آدو قران كرا لدن كا يقيمه اللي يضحي نبنكو كداوية دا أهان ليقوين لكن ولها فصل خلابات ما دادك دادك ووين دادك كوحي يبان كجرا باورت قيمي هذا قران كرا مر كلابات وحا قران كرا قفكي أقونتا دولن نمنا آدو يقعنا برنامج كان سقع وكقيم البدنية وانا أساس كأقوين أدو للنماء أنا وحان قبعة ووشيرك كلها يعني ووشير مركلا لا يقو تدك من الشفرية ترى ذوضا قيمة اللوية لا يقاف الله الله يأدي آد بوجي الحسنة وانا برنامج كأساس كدو للنماء وحا كم دا الشد اللي ويتم دحوينها دلق الصوماليا مدن حسن وحن نوشاقين نقصوا بير ريئين ناس أفريكا ودما خورم مري waxa khasbaaya heshiisada lagu soo biiray oo in farxad ku qabnay oo ku sabcinayay waxa khasbaaya in la helo tiro waxa khasbaaya in aad tahay ni Soomaaliya in la ogaado in aad tahay kul wax iimaanaya halka barnaamijkan bay hoos Soomaaliya waxa jira in la leeyahay loo gudba asxaab doorashooyin waxa hoos Soomaaliya barnaamijkan waxa jira in la leeyahay hal qaato nationality oo ah ID card imika ID card kala bixinaya waxa ka horeeya kan duusiye duusiga qoloyinka jabuuti waxna duu faylka way familyada baa ka horaysa fool familyada marka la helo oo qofka la dhigo qaybta dhigista baa waxa la geeyaa marka qaybaha kale kadib baa waxa loo galaanaya nationality ID card waa asaaskii dowladnimada waa asaaskii Soomaalnimada qofka cadeynaya waxa laga helay tirakoobka dalka marka barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn dowladnimada salaaca hadda xamada in il kabboonay oo u boodnay kuwii ka hor kuwii ay dhalaysay barnaamijka kuwii ka dhalanaya loo boodnay waxa ka sa ID card la baal dalbanaya xafiisyada ID card ee furay passport-adii waxa la bixinayaa guduud madow casaan hadda nationality lama jiro warqadii dadbigista oo nationality ka ah ma jiro qof kale xuquuq u dhashay duuseygii faylkiisa lama hayo waa arrin muhiim ah marka waxaan leeyahay arrinta iyada ah aad iyo aad waxa ka mid ah dhinaca doorashooyinka asaabtu marka la furaayo oo dastuurka hadda leeyahay way noo yaalaa oo la gudagalayo asaabtu waxay noqonaysaa laba waxay noqonaysaa shan waxaas dhan waxa ka muhiim noqonaya asxaabi horta tirakoobku intee yahay qofka la soo doolan doona tira intee laagna tiradii ma lahaya dalka waay kulli waxay ka bilaabanaysaa waa fool waa farmka boy familyada ka bilaabanaysaa waana asaaska dowladnimo aan waxaan qabaa in barnaamij ka weyn ka fadhigeenaan inuu jiro maleen maayo dowladnimo intaan ka aqaano waa barnaamijka ugu weyn oo yacni dadigista iyo tirakoobka barnaamijka ah in laga shaqeysiiyo kuwa hadda noo shaqeeya oo sida baasaboorka ID card-ada kulli waxay ku shaqeeyaan dejijin waynu dadejino sharaftan ka raacna dalka buu leeyahay baasaboor iyo caalamka baasaboor ugu siin maayo inuu aan ID lahayn ID-na la bixin maayo qof aan lahayn warqadda dhalashada qofkaan duu fayl lahayn warqad dhalashada siin maayo wasiir soosama intaas dhan waa isku xiran tahay hadhowdana tirkoob baa imaanaya maxaa kaloo ka mid a oo cajiib ah oo barnaamijkan hoos yimaada waxaa hoos yimaada aada u cajiib amnigii qof allaale oo qofkii dembi gal ama loo baahdo waxa loo dirayaa laamahasa loo diraya waxaa soo boodaya magaciisa waxaa soo boodaya goobta u dhashay waxaa soo boodaya meesha ku dhashay everything marka waa barnaamij aada u weyn waan soo dhaweynayna waxaan leenahay hal la gudagalo waxaan leenahay qolada baarlamaanka oo shuruucda na soo gibsan waxaan leeyahay tala soo jeedin ku soo jeedinaya maanta sharci la qaybiyo xilliga kale ku xiga qolo aan markaa joogin baa jidhay mar walbaaba markii barnaamijka laga hadlaayo in dokumentiga lala taagan yahay qofkii markaa aan qaadan la dhaho haddaa ka maqneyd waa lagu siinayaa intaasna talahaan baan ku soo jeedinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sharci walaadkeenta waa sharci muhiima
sida xildhibaanada ay weeraray ay muujiyeen baa la qabaa in la dedejiyo oo qofka muwaadinkaa la ogaado asalkiisa iyo faraciisa. Arrinkaana waan uga sii dan leeyahay oo arrimahan la yidhaahdo beelaha laga tirada badan yahayna waan rabnaa in la ogaado balaadicidda laga tirada badan yahay, taana waan u baahnay in la dedejiyo insha allahu la istirakoodo. Laba su-aalood baan uga sii wadaa, waxaan jeclaa inaan si fiican insha allahu u dhegaysan doonto. Su-aasha koowaad, arrintan marka ID-ga iyo diiwaangelinta marka laga hadlayo, hay-adaha wax diiwaangeliya waddankeenna waa imisa? Imisa meelood baa dalkeenna laga diiwaangeliyaa oo wax laga diiwaangeliyaa? Su-aasha labaad waxa weeyaan, xogta dadka la diiwaangelinayaa haya halkee la geeyaa? Labadaas su-aalood waa muhiim. Waxaad la socotaa wasiir ama kheyrtuba ay la socdaan dadka ay dhegaysanayaaba, qofku markuu baasaboorka qaadanayo imika soomaaliga ah uu baasaboorkii uu qaatay uu ka dhaco ee uu baasaboor doonto, eberun buu kasoo bilaabayaa, eberun buu kasoo bilaabayaa. Marka xogtii laga qoray meeday, farihii laga dhigay, indhihii xaggee wixii u kaceen, marka si baasaboorku kaa dhacada eberun baad kasoo bilaabaysaa, lacagtii, indhihii, ICID-dii, wixii baad dana soo maraysaa. Marka miyaanay wax la keydiyay jirin, maxaa qofka loogu celinayaa isagoo soo maray arrimaha? Labadaas su-aalood ee midna ay tahay in diiwaangelinta midna ay tahay cidda haysa, waxaan sharcigaad keentay su-aal dadban dad dhigis. Kelmadda waa weyn, dad dhigis. Miyaanay ka wacanayn si kale in la helay xoog dhigis iyo wax kale? Ma dad baa meesha lagu keedinaya la dhigayaa, mise xogtii baa la dhigayaa? Taana baryood nayla faahfaahin doontaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. dhinaca kale, wasiirka ayaa ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee ku aadan mabaadi'da guud hindi sharciyeedkaasi. Jawaabihii uu ka bixiyey su-aalihii la weydiiyeena waxay ahaayeen sida tan: xildhibaanadu waxay soo jeediyeen su-aalo iyo commentis iyo faahfaahin la xiriirta hindi sharciyeedka oo aada muhiim u ah. Waana uga mahadcelinayaa sharcigan sida waa si lagu kala duwan yahay dadkii hore oo xilligii hore soo joogay, muhiimaddiisa si fiican bay u tilmaameen. Sharcigan waa aasaaskii dowladnimadeenna waa. Waxaana moodaa kor baan ka soo bilownay, hoos baa hadda u daadegaynaa. Baasaboorka oo ahayd inuu ugu dambeeyo ayaan ka bilownay sanadkii hore. National ID-gii baa la hirgeliyey. Wax labadaba waxaa asaas u ah hindi sharciyeedkan dadigista oo diiwaangelinaya qofku maalinka koowaad uu ku soo biiro dunida ayaa lagu diiwaangelinayaa. Waa weynaaday, National ID buu qaatay, 16 sano meelahaasuu gaaray. Dibadda u baahday inuu safro baasaboorkii uu qaato, sidaas hoos isugu taxan yahay. Laakiin annaga maadaama baahidu ay jirtay, kor baan ka soo bilownay. Su-aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah inta sano lagu hirgelinayo oo hindi sharciyeedkan uu ku hirgelayo wuu shaqeeyaa. Waa la shaqeeyaa dalka 35 degmo ka mid ah ayaa laga bixiyaa dhalasho, laakiin yaa la siiyaa? Ilmaha yarka ah oo hadda dhashay lama diiwaangeliyo, laakiin qof weyn oo adeeg u baahan baa la diiwaangeliyaa. Oo kontinjir la leeyahay hadduu dhashay, hadduu warqadiisa dhalashada qaadanaya, ama 60 jir ama intuu raba ha jiro. 30 goolka banaadir 4 degmo ka mid aha shaqaysa. Puntland 5 degmo ka shaqaysa, Somaliland 9 degmo ka shaqaysa, Koonfur Galbeed 4 degmo bixisa serviskan, Galmudug 5 degmo bixisa, Jubbaland 4 degmo bixisa, Hirshabelle 3 degmo bixisa. Sidaasay marka degmooyinka waxaa la bixiyo dad khubarahan sharciga markaan diyaarinaynay u yeeranay oo EU-da iyo kulli African Union-ka nooga yimid, kulligood sharciga ma waafaqsana waxa la bixiyo dhan. Sababtoy tahay hadda inta tago waxaan kusoo qaadan karaa magacayga, 3 maalmood kadibna waxaan kusoo qaadan karaa magac kale. Waxaan kusoo qaadan karaa waxaan dhashay sanad hebel, waxaan haddana waa sanadkaan rabaan qoranayaa, hooyaan qoranayaa, hooyo kalean qoran karaa. Dhammaan hadda dadka la bixiyo waa wax serviceska dowladda lagu bixiyo oo baasaboor lagu doontay. Inta badan dad waaweyn baan la siiyaa, laakiin ilmaha maanta dhashay oo aad aragteen adduunka, markii
qofku uu dhasho shalay statistikada meesha joogtay birri haddana dadka duwan baa la soo saarayaa shaashada la soo saarayaa hadii la geliyo dalalka hadertaan waxaad marka qofku markuu dhasho kani wuxuu hadda xiriir la leeyahay oo ugu weyn ilmaha dhalanaya meel kliiniga ha ku dhasho isbitaal ha ku dhasho hooyo ha dhasho inuu waqti go-an lagu sii diiwaangeliyo isbitaalkana uusan ka baxayn asagoon la diiwaangelin taas waxay naga saacidaysaa qorshayaasheenna dalka imisa lix sano kadib iskuul ayaa loo baahan yahay oo caruur ah oo sanadkan iskuul yeerka gaaraysa degmo hebel meeqaa ka gaaraysa gobol hebel meeqaa ka gaaraysa dalkao dhan meeqaa ka gaaraysa si qorshaha nationalka lagu daro muhiimaddaasuu leeyahay waxaan ugu talagalnaa marka meequu soconayaa ayaa la sheegay standard baa la sameeyay sharcigan waa standard buu u dhigaya afmadow kan laga baxsho iyo kan duulo berde laga baxsho isku hal standard baa lagu bixinaya isku hal nooc buu noqonayaa adduunka marka la geynayo safaaradaha ama meel kale la geynayo isku nidaam isku sibu u diiwaan gashanya marka sharcigana wuxuu nidaaminayaa arrintaas wasaaraddu waxay qabanaysaa coordination maadaama shaqadan degmooyinku ay leeyihiin coordinationkii guud system guud oo shaadooyinka ay ka dawacdaan loo baahan yahay tuulo kastaa la geyn karaa oo laga daabici karaa isbitaalada iyo meel kastana waa la geynaya marka waxaan ugu talagalnay dadka xildhibaan nadiif u ahaa dadka nool hadda oo waaweyn 10 sano gudahood inay isku diiwaangeliyaan oo shahaadadooda dhalashada hal mar qaataan hal mar qaadashada waxaa loola jeedaa hadda waxaad u baahan tahay visa indiyaad fiisa ka dalbanaysaa waxaad qaadanaysaa shahaadat almiilaad baa la yidhaahdaa id maahan xaaji shariifow shahaadat almiilaadkii waaye shahaadada dhalashada taasaa loola jeedaa iyo shahaadat alwafaa shahaadada maaragtay dhimashada indiyaad fiisa ka dalbanaysaa warqad dhalashada qaadanaysaa waa lagaa qaadanaya originaalka baasboor baa dalbatay waa lagaa qaatay shaqo kale aad u baahatay waa lagaa qaadanaya hal mar baad koobigaadaa geysanaysaa wixii hadda ka dambeeya sharcigana markuu hirgalo muwaadinka si uu u fudaado business bay hadda u badan tahay warqadaha la bixiyo record buu leeyahay qofka markaas la geliyo wixii ka dambeeya magaciisa waxba kama bedeli karo daadiisa dhalashada waxba kama bedeli karo farihiisa waxba kama bedeli karo taasna waxay inuu soo noqnoqdo qofkii oo 20 shahaado dhalasho qaato 20 magac qaato ayay naga kaafinaysaa dadka nool marka 10 sano qofka dhashayna waxaa lagu talagalay bil gudaheed inuu isku diiwaangeliyo mainlina hadda sharcigan wuxuu xoogga saarayaa dadka dhalanaya marka la hirgeliyo qodobka 22aad qodobka 39aad ayaa sheegaya arrimahaas hay-adaha kala duwan oo la sheegay xildhibaanada qaar ay sheegeen waa shaqooyin kala duwan bay leeyihiin statistika shaqo kuma leh midkan oo hay-ad statistika dalka soo saaraysaa jirta laakiin way diyaarinaysaa xogta halkan baa laga qaadanaya sanadkan imisaa dhalatay imisaa dhimatay guur maxaa dhacay maxaa furiin dhacay waxaasoo dhan halkan baa laga qaadaya hay-adda statistikada faafinaysa tani marka statistikada waay hay-ad lagu kaydinaya xogtaa dalku leeyahay taasna waa lagu kaydinayaa nashan idiga waa ka duwan yahay markuu qofku weynaado oo uu qaangaar noqdo ayuu bilaabayaa inuu qaato laakiin inta ka horeysa oo caruurta uu yahay waalid ku qoran yahay shahaadadan dhalashada ayuu ku meelmaraya wixii dokumentiga qofkaas looga baahdo id shaqo kuma leh id maahan idga base buu yahay id lama samaysan karo hadduusan qofku wadan dhalashadiisa hadduusan wadan midda labaad maalin kasta waxaa la sheegaa number dadeed numberka dhimashada lagama jiro waa lagu soo biiraan 20 milyan baan maraynaa 30 milyan baan maraynaa maalin kastana waa la dhimanaya xogta dhimashada iyadana sida la sheegay sida warqadda dhalashada lagu baahan yahay oo kale ayaa qofka la aasayo ilaan degmooyinkiiba uu ka shaqo galayaa ayaa qof kastoo la aasayo qubuuraha dowladda hoosaa maamulaysa ayaa warqadiina la siinayaa si looga saaro liistiga dadka muwaadiniinta oo nool oo aan lagu xisaabtamin oo la yidhaahdo 300 kun baa dhimatay ama 200 baa dhimatay oo halkaas mar walba balansi uu ka jiro arrimaha adeega dadhigista xamar waa ka bilowdu yidhi arrimaha adeega dadsigis waa standard dalkao dhan wasaaraduna coordinationka guud bay leedahay degmooyinkao dhan arrinta kale oo halkan imaanaysa waxay faa'iido kale u leeyahay marka doorasho goormuu gaarayaa cunug hadeertan waa aragteen doorashooyinka dalka ka dhaca meelaha qaarkood caruur yar yar baa la geeyaa sababto tahay record laga hayo ma jiro cunugan yarkaas
وحل الله يا وحو قاري دادي دادي عد بحنت أيو قاري لكن مركز دقيستان يهير قشو ونظام كانوا يهير قلو طبعا سنة كدبان رجينينا لما نحطو رنيني ولا قشو أما كسو كهدي لبوبسيو مركز وحا لأوقيا هاي سنة وصوص عطا إمي ساقف أيا داد عد بحنت قاريس مشان بغلو كون العوف إلا حزبيه وادو تدد على سكينة يا مالك لك كينة وعب ليا دل كدبدي سحتا ضد لك كينة لكن ريكورد أي دوردو هيسا وحاول شنب قال أكون غفا كبيرة سدد كهرباء عديناي وحكى عرايا أنت لما تنا واقص هريسا مركب فايدوني كسران ولا هي رنتي مهم بنو يهي وأنا بس كل ربعي إن دولة دم دهنا لقى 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 قالوا أتبع أي دقيقة يلا سوسو على عليي حط حق يلا دقيقة حطه وحلا دقيقة مال شرعي آدم سحسين باجرته هي أتبع الله حساري حطه دل كودن حقت الدل كودن وحال الروا مركي هذا سل سنتو هذا اسمه شيء دي قلب كذي وحيد وصعدة بسم هذا الله سمينا يا وين والبنكي وساعد أيه لما حقت الدل كودن ناس أصل ديك دورة هل كاسانا لو كيدنا يا حقت إنه بس بارك هذا دل كودي سمتاله مركي وحيد صورت قلنا يا صاحب هو هذا ناس أصل لقصوا عروشه قفرتيه يودتك دبده كي معنا كل شرعي هذا واحد جابه مركي دتك هذا كودي وانك شيء أي sharciye qaxootiga oo heer galay qof qaxootiga markuu dalka soo galo waxa lagu talagalay barkoon barta uu horeeyso ka soo galo in laga diiwaan galiyo kadibna hay'adaha ku shaqada lahaa loo soo gudbiyo aad iyo aad baa u mahadsantiin xilwanaan sharafta leh kullay faafaynta akhriska labaad iyo wixii la xiriiray noqonaysa shaan soddon iyo afar degmo adeega waxyaalaha baa ugu muhiimsan oo arameen aan ku soo gabagabeeyay waxay tahay fiisaha fiisaheena waxyaalaha fiisaheena inta badan wadamada qaar kood baasboorkeena أي ورقضها ودفتان فيزا ودلك مريكا وكمدي أما دلك له سببته هو إن وحيت هاي ودل الشذا أنا عن نظام سنة دلك تدقيستا وعن نظام سنة هو قيسسك تدقيستا وعن ديوان رسمي الحين مركز شرعي يعني وحير قلنا يا إن وحيالي هنا لكوس هوس دجال يودن ومر والباب الدولة أقار كودي كمر منسيونا يعني إن أن استاندر كودي سوكرنا هالكاسنا أن هرو ودقاقنا aad iyo aad baa u mahadsantiin waxa jira qoysaska sidoo kale diiwaangelintooda qofka hadduu guursado dee waa laga saarayaa qofka single-ka laba qof la isku keenay qoys bay noqonayaan arur bay dhalayaan waa loo diiwaangelinayaa waxaa fudaanaysa iyadana inaan la socono inta qoys oo dalkan ka dhisan oo ka diiwaangashan dabcan dee qaababka la isku guursaday waa isnaqaanaya diiwaangelintooda laakiin kulli waa qodbasiraduna meeshaas ku dhamaanaysa waxa dhan in la diiwaangeliyo noqonaysa aad baa u mahadsantiin intaas kadib xilimanada golaha shacabka ayaa gudbiyay mooshin ku aadan in laga hadlo ama laga doodo haweeney lagu magacaabo Luul Cabdi Aziz oo maalinkii shalay ahayd ku geeriyootay magaalada Muqdisho ka horse arin argagax leh uu u geystay ninkii qabay haweeneydaasi Allah u naxariistay Luul Cabdi Aziz kadib markii uu baasiin ku bilbilay isla markaana dab qabsiyay kadibna guriga ku xiray taasi oo keentay in xaalad halis ah ay gasho ugu dambeenna waqtigeedii uu shalay idlaaday ay ku geeriyootay hase yeeshee eheladeeda ayaa in dhawaanahan bacuusanaya in cadaaladda la horkeeno shaqsigii ka dambeeyay falkaasi oo ahaa ninkii ay u dhaxeysay hase yeeshee arinta waxay soo gaartay xilibanada golaha shacabka aad ayay uga doodeen maanta isla markaana ay codsadeen in hay'adaha ammaanka ay si degdeg ah ay ninkaasi gacanta ugu soo dhigaan isla markaana sharciga la horkana maadaama 7 maalin uu maqan yahay isla markaana ay tilmaameen in fashil ay ku tahay hay'adaha amaanka dibkaasi ninka geystay isla markaana ay laga fogaado in ehelnimo ninkaasi loogu xeedo waxaan galeynaa ajandaheena dib aan ugu darnay wax ka bedelkii ajandihii ku saabsanaa Allah u naxariisto marxuumad Luul Cabdi Aziz oo u geeriyootay dab ama gubid uu ku sameeyay ninkeedii marka xilibanada waxay soo jeedeen maanta in doodda ajandaha lagu daro markii ugu dambeysana baarlamaanka sharafta leh go'aan ay ka gaaraan marka waxaan ku soo dhaweynaynaa xilibanada habdhowre xal la soo qoro xilibanada xoogay sidoo kale xilibanada la soo diiwaangeliyo si ay arrintan ugu hadlaan waa mas'uuliyiin ورحمة الله تعالى وبركاته حلو أنا ذا شرفت لي قدونك حيدك السلام يا سلام تسلمك مرلوات وحاربة
arintii argaga xalahayd ee shalay dhacday ee mucjisada ahayd in aan ka hadlo runtii anigoo ka dumar ahaan u hadlaya annagooba sidii kala dhibaato ku qabna cadaadisadana loo geysanay baa maantana waxaa nagu soo kordhay in gabadh oo uradkiis u sida ninkay u siday ay u dhashay uu nolosha ku gubay iyadoo agoon hore kurinaysay bal ka waran ilmaha hadda ka hor aad kurinaysay agoonaad ku kurinaysay caawana rajay ah markii la gubayna caruurtoodu ay arkayeen ninkii ku qoslay gubitaanka uu gubay runtii waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladdaba in 4 saacadooda soo socda ay ka jawaabaan dhacdada foosha xun ee dhacday dhacdo kalena xalay toona waa ka dambeysay oo iyaduna ahayd nin baa wuxuu gowracaysanay gabadhiisii anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo dowladnimadii haykalkii dowladnimo aynu dhisnay aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano laakiin maanta dowladda soomaaliya waxaa laga rabaa inay u heeliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah xaqa gabadhuse 4 bay xaq leedahay mar waa hooyo marna waa walaal marna waa xaaskaaga marna way kula dhalatay 4 dumarku kugu soo noqdaan 4 ilaahay uuri dumarka ha la ilaaliyo innagiina insaankaaba ku xadgudbaynaa runtiina waxaan indhaha laga qarsan kariyo laga aamusi karayaana ma jirto haddii tan maanta gabaabsi ay halkii hore dadkii hore mareen ay laga aamuso oo inta miiriyaha 4 la hadal haayo oo la carcararo kadhuna la idhaahdo hebel baa baxsaday iyo hebel baa caynkan iyo haddana halkaa lagu daayo waxaynu caadisanaynaa dhiigga biniaadanka dhiigga biniaadankana ilaahay subxaanahu watacaala baa yidhi 3 aan wejigayga arkayna waxa ku jira qofka qof nafdii naf dhaafiyay kuma jiro marka waxaa rajaynayaa hay-adda institution-ka ugu sarreysa ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in ay ka dhiidhiyaan dhibaatada horkala ee dhacaysa mana mudno caruur bilo hooyo ah oo maanta oo bilo aabo ah in intay lagu dhex noolaadaan berin mustaqbalkooda marka la ilaahdo hooyaday horteeda lagu dilo caruurta mustaqbalkooda noocay u noqon doonaan annaga ma dareen ahaan ma aqaano saa lagu sheego laakiin horena waan uga hadlay war dadka masaakiinta ah ee se loo galay ha laga hadlo nimanka wasaaradaha amniga hadday noqoto ciidamada haddii ay tan ay ka aamusaan ay ka dhiidhiyaan waxa weeye iyaga laftarkooda kuraastooda ma sii fadhihi doonaan haddii ay ka jawaabi waayaan xaaladan adag ee foosha xun loo jirta aad u mahadsantii dhegeysto fiirsaday hooyadaad markii lagubaya fiirsanaysay inuu nagu daran ka baqaynaa laheen markii qofkaas yartaa dhegeysto runtii wax la yaab leh waaye asara waa qoslaha la yidhi marka waxaan dhihi lahayn laamaha ammaanka boliiska nabadsugudda militariga xataa oo alyaabada kor looga talagalay waa inay ninkaas sidii ku raadin lahay qolo kasta oo qof kastoo soomaaliyeed oo ninkaas xogtiisaeli karta inay raadiso taliyaha gobolka banaadir runtii waa nin aad adag sidaan haydo waa nin runtii xoogo badan ma helo oo loogana talagalay in xoogaas helo waxaan leenahay ninkaas waa in lasoo qabtaa la helaa soomaaliya kama bixin waxaan la aamisay inuu weli muqdisho ku jiro hadduu u bato meelo la aadi kara waa meelaha uu asalkiis ka yimid waana la yaqaanaa mid kaloo saaka arkayna waa ka naxay iyadana oo laleeyahay xaaskiisii beri qoryoole laakiin kaas ilaahay mahadii waa la qabtay gacanta lagu hayaa marka waa arin ugu lugu ah waa waxyaabaha macnaha kusoo kordhaya soomaaliya ka mid tahay ninkaas waa in si degdeg loo helaa laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan shacabka hataa militariga oo loogu talagalay ilaalada fooraha difaaca dalka waa inay ka raadiyaan iyaga naftirooda intii tabartooda ah gudaha soomaaliya ninkaas kama bixin kamana baxayo shabaabna ma aadi karo waa nin xaaskiisa masaakiin oo uur leh gubay ee weliba sida aad ujaasiyasa u quslahay marka waxaan dhihi lahayna laamaha ammaanka arrintaas adiin taalla waa inaad ka soo jilaabtaa ninkaasi maxkamad la keenaa sida u dhaqsiyaha badan loola xukuma haddii allah awoodda ogolaado waajibka uu mutaystana la siiyo bilahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maadsan xildhibaan marka hore waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada soo qoray mooshinka ee gartay arrintan muhiimka ah
bulshada Soomaaliyeed oo dhan taabatay in lagu soo daro ajendaha runtii falka dhacay Soomaaliya falal noocaas Soomaali walba ka dhici jireen laakiin falka dhacay waa fal argagax leh koo qof kore waa qof dumar mar labaad waa qof xamila ah oo carur maaratay uur lahayd haddana waxa ka sii daran in ilmaheeda horteeda iyagoo arkaya maaragtay lagu gubay marka fal dambiyeedka noocaas ah qofkii sameeyay ilaa hadda inaan la soo qaban oo aan maxkamad maaragtay hay'adaha amniga ay soo qaban runtii waxay barmadow ku noqonaysaa cid walba oo shaqadaas ay qusayso annaga baarlamaan aan nahay dood noogama furna hay'adaha dowladda ee amniga ka shaqeeya shaqo ku leh ayaga waxaan rabnaa guddigeena cadaaladda iyo dadka ka shaqeeya baarlamaanka ee shaqada leh inay dabagal ku sameeyaan oo la ogaado meel walbo xaaladda ay marayso iyo sida maaragtay dambiilahaas gacanta loogu soo dhigi lahaa waxaa jira siyaabooyin badan oo loo soo qaban karo hay-adaha amnigu waxay leeyihin tasiilaad badan ama telefoon ha ku raadiyaan ama telefoonka qofka gaadgaraynaya ha ku raadiyaan waxyaabo badan oo waxay leeyihiin ay ku soo qaban karaan runtii marka maanta ma asmacayso qof naga maqlaayo ama qof maaragtay naga aqbalayo ma jiro annagoo muqdisho joogna ayaa qof lala yahay oo qof dambiile inta dambi intaa noocaas geystay sidoo kale ehelada iyo cid kasta oo qaraabo la ah waxaa la rabaa qof iyagoo diinta u danaynaya inay qofkaas dambiilaha ay bannaanka keenaan waxaa aan rabaa inaan sidoo kale la hadlo dadka baryahan dambe waxaa soo baxay dad warbaahin ka shaqaynaayo ama maaragtay tiktok iyo waxaas ka shaqaynaayo oo muuqaalada iyo waxaas ka faa'iidaysanaya waxaad arkaysaa caruurtii yaryarka ah oo dhibanay maaragtay dhibkaas uu ku dhacay yaa looga faa'iidaysanayaa oo la waraysanayaa iyadoon cid la joogta lahayn oo guardian qof waardiyeynaya aysan jirin ama waalidkood uusan la joogin ama waad markaasaa wixii la doona la weydiinayaa waxaas qofka waxay ku yeelan doonaan cawaaqib saameyntiisa iyo mustaqbalkiisa ku yeelanayaan marka qof kasta layskama waraysan karo weliba marka xaaladahaas lagu jiro marka waxaan ka codsanaa qof kasta oo maaragtay in dadkaas caruurta ah masaakiinta ah la ilaaliyo oo xaqooda la ilaaliyo oo aan maaragtay lagu xadgudbin warbaahinta iyo cid walbo ay qusaysana maaragtay fariintaas waa gaarsiinaya mudane guddoomiye aad iyo aad adigoo u mahadsan waxaan rabnaa in arrintan maadaama ay tahay arrin shacabka oo dhan taabatay in arrinkaas guddi cadaaladda ay qusayso dabagal lagu sameeyo shacabka soomaaliyeedna ay arkaan arrintaas meesha ay ku dhammaato mid laga aqbali kara maaha maanta inaan dhahno qofkii waa baxsaday maalin kasta dee soomaaliya waa ku soo noolay dagaallo iyo waxaa lasoo maray dagaal sokeeye dowlad la-aanaan ahayn waxaanoo kale waa dhici jireen iyo wax lamid waana iska bixi jiray laakiin weli inaan ku jirno in maanta sidii oo kale ay noqoto wax la aqbali kara maaha marka waxaan rabnaa qof kasta inuu qayb ka qaato magaciisa meel kasta lagu qoro meel kasta wanted looga dhigo oo ummadda soomaaliyeed ay maaragtay tukacbaar la ka dhigaan dambiilahaas cadaaladdana la horkeeno maxkamadaha shaqadaas iskale waxaa iskale garsoora iskale iyagaa howshaa qabanaya aad iyo aada u mahadsantihiin inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaa wax aad iyo aada loogu xumaado ah dhacdada aadka iyo aadka u fooshaxun ummadda soomaaliyeed meel kasto ay joogto aad iyo aada u dhibtay aada ugu walaaceen annagana sidoo kale aan ugu tacsiyeynayno eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed dhibaatadiida ah si gaara gabadha aabbaheed oon aada isu naqaano iyo walaalaheed oon aada u aqaano yaan si gooniya ugu tacsiyeynayaa faamil sharaf leh ayay ka dhalatay gabadha aada loo yaqaano deegaanka madiinana lagu yaqaano dharkeenley ciyaalka xaafadda aniga iyo guddoomiye abshiri waan ka mid nahayna aada iyo aada aan u naqaanaa aabbaheed iyo walaalaheedaba faamilkaas dhibaato weyn ayaa ku dhacday waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan haydinka siiyo gabadhiina dhibaatada gaartay ma aha sheekada kulaylka iyo arrintan in la isweydiiyo waxyaabaha keenay dil keliya ma aha waa qaabdarrada falka qaabka u dhacay ayaa aada iyo aada wax looga xumaado ahaa in qof gurigii uu ku jiray oo dumara oo xaamilo ah oo shan caruura kale haysato aan isdhaamin in guriga intii maxay aheeto lagu bilbilay ama lagu shubay baalkii la dhihi jiray benziin kadibna dab la qabadsiiyey k
كدب من أود ويلم ويسين بنان خصو بحضر الوحر يجري لا أيك بس باشو أرين كاس واي مرك واحدة كوكين عيا محيه هتو ده على ذا سيف الحمين عيا أو سي أكيرين عيا هوشة تدور مع الموت أي سبتال خوجر تي أو كرك المال لقى تعبت عن جرينا وجريو تمرك دم بشلي فامل كي هالذي دمان تود فرين وحي أدرين هي ذا عدالة كشقية هي ذا أمنية فرين تاسين لقى جواب وارن آديات مهمة ده أوله شعب الصومالي إن هي ذا أمنية قامك سيان قفك سجع أم لا ما ينو فكنا يو ما دام صور ذي سيل هايو مغالد يسيل هايو قفل يقاني وياي كان شقينا أي سان حقت كوهينو إير بورك مقدشو مركا ماها قف آدي كرا قلوينكا خوارشتا آدي كرانا ماها ما دام ودولده وشقينا أي ميلا مهيمة وكشقينا أي حقتي سادا ميسترين دبعا والا هايا لكن إن لسو قبتو أو قانتو الغسو ديقون بعد من يراس نوحان لانا هاي يراها أمني وان هوا إني آدو ددالا يان أهرنتان أي وحكا قبن دونان لكن تدوان مع الموت وديراتي ماان دي سديد وطه وآد بي وفوقت هاي انتاس إن للاقي هاي قفك أسيقا ها أني مركو حانسلي هاي مغالبان كما بحسن روحاس سدي قانتو الغسو ديقل هانا هاي يراها أمني إني إلا بجباران الشعب الصومالي أن ملك استوي جوانه قام كسيان هي ده أمنيها أهرين لقى هاري كرمها وحلقى موسى كرمها وأنا خوف فرح سنة إن قلها ما أنت لوجه الله أهرين تيدا أمد الصومالية تقوله نوعه ويسون نغدين دور بعضه يان حسوستا مدة دور سنة جوده هذيني بعضه يقف للجوي guri lugu gubay iyo qof asigoo banaan jooga la bursade waagi ay waad ogeydeen bangada lagu jarjaray xaaladdu waad ogeydeen wiilii gabar is guursaday waad xusuusteen hadda kor tii dhacday xalay midii dhacday oo iyadana maxay ahayd iyo wiil kale oo kismaayay oo iyadiisu ku dilay oo mindi ku dilay waxyaabaha noocaas waddanka aad bay u soo noqnoqdeen culimada Soomaaliyeedna in arrinkaas ay ka sameeyaan laga raba baraarujin bulshadan looga digaayo in waalidkii iyo dumarka iyo maxay ahayd umadana is ixtiraamto lis ilaaliyo hay'adaha wal insaanka ka hadla laftooda inay arimahaas aad u baraarujiyaan aad iyo aad baan maxay ahayd u soo dhaweynina waxaan leenahay dhacdadan in si degdeg ah loogu jawaabo hay'adaha amniga waxaan ka rabnaa way nagu dheeraateen naga soo afjara aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa mahadsantihiin khayrta xilibanada inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun إن لله ما أخذ وله ما أعطى كل شيء عنده بأجل المسمى رنتي والله لا رحم هذا وجيني حنون كل الأماء هذا فالحن أنت حلبان اللي راهي من بان لغبا هل كافك لأنه غل مايا إن بدك كلمتك على علينا أنا وح معنا أبو كين ميسو حديث كنبي عليه الصلاة والسلام وعن الرسول كله صلى الله عليه وسلم لعن الله من أهوى محدثا ولعن الله من غير منار الأرض لعن هذا كل عبد عليه الصلاة والسلام قف في قرية محدث قف دالنا وحمل جوه في لها ومجرمة ودمي قري قف في قرية أرنتها كل عن سنين يا وحلي النبي عليه الصلاة والسلام لعن هذا كل عبد نعريس الله كفوي قلنا نبغى نعذر يا إلهي نعذر يا نعريس الله كفوي يا معناه دو وحو كتر جميعا نينك أبدالنك المجرمك بدا منكو قريبا بكوهايا بدا وحيلين ايو قعان سينيا بدا عدالة دكور تاغن هدنا واحد ولا انا يقف فيها اللابا دولتها سوقبط دولتها ميه الله وحيانيا هدنا دالنك لسو ساري وقريبا لقصوا بحيني وانسا حيد ببيب انا ارن اني صوبحة فالا عدالة دورتك والله قرن ايو سيادون ان انا لقوها لبا علمين تا ايو مجرمين تا لقوها لب arinta soo wax ku soo taa bulshada Soomaaliyeed qof kasta oo daalina waxa qarinaya waa bulshada iyaga guriga gelinaya iyaga u hiilinaya iyaga gacan siinaya marka ninka muqdisho wax ku dilay dhinaca kale muqdisho ku raaxaysanayo oo ku quraan iyo ku qadeynayo sidee loo helay hadaan dadka gacan ku hayaana oranin waa kan daalinkii kale qabta oo kaxaya waxaan la hadlaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan xadiiska nabiga kaleey salaatu wasalaam uu ku dhawaa akhriyay wuxuu ka tarjumayaa qofka daalin qariya inuu yahay malcuun ilaahay lacanaday inaad markaa daalimiinta shalay ahayd markii halkaynu kaga hadlaynay
ilmo yar oo toddoba jir ah ninku fasaday oo madrasad ka soo rawaxay ninkii waxa sameynaya magaalada iska jooga kuwa wax ka daran sameynaya magaalada joogaan hadda goor bin halkan kaga hadlayna gaalkacayo inuu ilmo yar intuu ku fasaday hadana ilmihii yaraa dilay dadka waxa sameynaya halkay joogaan mujtamaca ay dhex joogaan beer bay ku qoraacaanayaan ama kurus bay ku qaniinayaan yaa yoo qarinaya bulshadaa qarinaysa marka waa cadcaana bulshadu waxay leedahay maxaa saas ku dhacda bay leedahay yaa ka dambeeya arrinta foosha xun bulshadaa gacan ku leh bulshadaa ka dambaysa bulshada waa ka haddiida xumaanta oo qofka baalinkaa soo sheegto oo fartaa ku fiiqdo lama helayo markaa mujrimiin iyo baalimiin lama helayo intuu laakiin meel u seexdo iyo meel lagu qariyo la helayo calaal kuxna ma tarayo arrintaas bulshada hawkac waan leenahay way ku hay-adaha amniga ee ku foogana aad bay hawsha ugu jireen qoladii runtii markaan xiirka la sameynayay caayladii ninka uu ka dhashayna waxay diyaar u yihiin inay meel kasta oo ay ka helayaanba ay gacan ka siiyaan oo way u taagan yihiin inay baalinkaas soo qabtaan laakiin hadalku intii hore weeyaane bulshada hawu kacdo sida daalimiinta loo soo qaban lahayo mujrimiinta waa mahadsantihin dhowr qodob in aan doodeen xildhibaano badan aan qoran mana laga tegi karo in doodeena aan ka dhiganno maalinta isniinta dhammaystirkeeda ama salaada aan aadno hadda waqtigii salaada la joogaa lasoo laabto waana dareemi kartiin israal la aada lasoo laabanayo waa dareemi kartiin ama guddiga xuquuqulinsaanka iyo arrimaha haweenka inaan u xil saarno muhiimad taas waayo marka xilli baana fadhiiso waa mahadsan tahay waa mahadsan tihiin salaadaan aadaynaa waa isku soo laabanaynaa xilligii salaada la jooga aan soo dukanno kadib aan dhammaystirano waa mahadsan tihiin salaadaan aadno xildhibaanada sharafta leh xildhibaan saadiq salaada aan soo dukanno kadib dooda aan dhammaystirano xilligii salaada la joogaa xildhibaano aan soo laabanno xildhibaan saadiq waa kula hadlay markaan soo dukanaa isku soo laabanaynaa waa mahadsan tahay guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka matalaad oo idinkaga imaanayay xarunta golaha shacabka gaar ahaan fila hargeysa anigoo cabduqaadir ayaa idin diyaariyay halkana idinkala socodsiinaya tan iyo kulan dambe waa inagu isku duuban oo idinkaga tegeenaa nabad iyo baraara kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet